kusoo dhawaada calantida media. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay subscribe saar, gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey fadeexad culus oo soo wajahday madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabadsigidda ee Fahad Yaasiin. Milkiilaha dowladda nabad iyo nolol ayaa waxa ay sheegeen in ay rabeen inay taliyo u adeegsadaan Jubbaland, isla markaasina afgembi uu ku sameeyo iyagoo lacago aad u fara badan u ballanqaaday. Si kastaba ha ahaatee, caddeyn cad ayuu soo bandhigay taliyahan, isla markaasina sheegay la yidhi afka ayaan kuu buuxinaynaa, waa ina afgembi samaysaa oo aad jartaa gebi ahaanba Axmed Madoobe. Si kastaba ahaatee, war aad u dheer oo tiro badan ayuu soo qoray. Inta ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadaynaa taliyaha degmada Afmadow oo sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ka dalbadeen inuu afgembiyo maamulka degmadaasi. Mahad Maxamed Islaam, taliyaha degmada Afmadow oo la hadlay idaacadda Kulmiya, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo taliyaha nabadsugidda Eenisa Fahad Yaasiin ay ka dalbadeen inuu afgembiyo maamulka degmadaasi gebi ahaantiisba, isla markaasina ciidamada militariga Soomaaliya halkaasi ay kasoo degaan kadibna halkaasi ay kasoo weeraraan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey in ay duulaan ku tahay maamulka Jubbaland, isla markaasina waxa uu sheegay in arrintaasi ay dhibaato ku tahay dowladnimada. Waa sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa waxa uu xusay in dowladda lacag xitaa uu adeegsanayso sidii loo burburin lahaa maamulka Jubbaland, isagoona sheegay in tilaabadaasi aysan ku habboonayn Soomaalinimada, isla markaasina waxa uu xusay in marnaba uusan qaadan doonin tallaabooyinka sida uu hadalka u dhigay. Nidaamka ayaa waxa uu sheegay in taliyuhu in marnaba diyaar u ahayn in magaaladaasi oo uu in muddo ahi kala dagaalamayo ururka Al-Shabaab uu horkaco in qalalaasi khalqal amni darro ay gasho, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata, taliyaha ayaa waxa uu sheegay in nidaamkani uu yahay mid dowlad dhexe ay ku doonayso in ay burburiso maamul goboleedyada dalka, taasina ay tahay arrin aan wanaagsanin, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, bartiisa Facebook-ga ah ama warbaahinada qaar ayaa waxa ay qoreen qoraal aad u dheer, isla markaasina caddaynta la socoto. Markii hore waxa uu yidhi, aniga oo ah gaanshaanle Mahad Maxamed Islaam ahna taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow, waxaan maalintii Arbacada ahayd ee taariikhdu ay ku beegneyd 4 Maarso 2020 ay la soo xiriiray sarkaal ka tirsan xafiiska nabad sugidda qaranka, gaar ahaan xafiiska saadka, kaas oo magiciisa igu sheegay Axmed lambar telefoonkiisana yahay, ayuu soo qoray lambarkii halka kusoo qoray sarkaalkaani oo iga dalbaday inaan wada hadal la furo taliyaha nabad sugidda ee qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wadahadalkaasi oo ku saabsanaa in ciidamada daraawiishta Jubbaland ee Afmadow aan hoos geeyo dowladda federaalka Soomaaliya, aniga wax kasta oo aan dalbado la isiinayo, xataa haddii aan dalbado $1 million waa la isiinayaa. Kadib wadahadal dheer, aniga iyo Axmedna Daxmare waxaa suurta gashawiri in aan si toosa u wada hadalno Fahad Yaasiin, oo nuxurka hadalkiisu ahaa inaan dhowr qodob sameeyo, markaasi hawshaas qabatana dalab kasta oo afkayga kasoo yeera la ii samayn doono, ayuu yiri. Qodobada uu Fahad Yaasiin iga codsaday ayaa waxa uu ku sheegay sida tan: inkastoo aad u badnaayeen in ciidamada aan xukumo aan ka qaado Afmado oo aan geeyo deegaanka dhuyac garoon, halkaasina aan ka hirgeliyo, ayuu yiri, saldhig ciidan kaas oo noqon kara mid mustaqbalka dowladda federaalka Soomaaliya u sahli kara in ay la wareegto deegaanada Diif ilaa Ras Kamboni. Intaas wuxuu ku daray taliyuhu in aan sameeyo garoon yar oo ay kusoo degi karta diyaaradaha qumaatiga u kacay helikopterka loo yaqaano, kuwaas oo ciidan lagaga soo duulin doono Muqdisho, halkaasina la igu keeni doono, ayuu yiri. Gurmad ahaan qodobkaasi waxa uu sheegay inuu igu adag yahay suurtagalna ay noqon karin, ayuu yiri. Qodobka labaad ayuu sheegay inaan tago Dhoobley oo aan la wareego yiri garoonka diyaaradaha Dhoobley, halkaasina sida ugu dhaqsiyaha badan ay gurmad iigu soo diri doonaan xamar, sidaasina lagula wareegi doono Dhoobley. Qodobkaasi asagana waan ka biyo diiday, ayuu yiri. Waxaana uu sheegay in hadda uu Dhoobley ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland, aniga wuxuu yiri amnigeeduna aad u adag yahay. Qodobka saddexaad ee aan isku fahannay waxa uu ahaa in garoonka diyaaradaha Afmadow aan la wareego muddo saacado gudaheeda oo ay gurmad iigu soo gaarsiin doonaan, laakiin inta aan gurmadka la ii soo diri ka hor aan muuqaal u diro wari, kaas oo aan kaga hadlayo 6 qodob oo ay ii soo qoreen, iguna dhaheen sidooda u akhri, baraha bulshada geli, kadibna gurmadkaani ayaa kusoo gaaray, ayaa yiri. Qodobba ay ii soo qoreen oo Axmed ii sheegay in uu Fahad soo qoray, sida ayay u qornaayeen, ayuu yiri. Taasi oo aad u badnaayeen.
waxaanu nahay ciidanka u taagan nabadda iyo ilaalinta sharafta ummadda iyo nabadda shacabka. Sidaasi ayaanu ku soo shaqaynay muddo uguna adkaysano dhibaato haddana noo soo martay, ayuu yidhi. Taasina ay loola jeedo wari axmed madobe lagu durayo. Labo, khilaafka joogtada ee maamulka Jubbaland kala dhexeeya dowladihii hore iyo dowladda ee hadda jirta. Waxaan rajo ka qabnay in maamulka Jubbaland uu la yimaado maskax iyo talo Soomaalinimo la jaan qaadi karto taas qarannimo Soomaaliyeed, taasina uu Jubbaland hoggaankeeda uu ku fashilmay, ayuu yidhi. Qodobka saddexaad, ciidamada Jubbaland ee hadda jira waa hal qabiil sida Puntland iyo Soomaaliland oo kale, marka waxaan rabnaa inaan noqono ciidan qaran oo qabiil kasta leh, ayuu yidhi. Qodobka afaraad, sidaa daraaddeed laga bilaabo maanta degmada Afmado maamulkeedu iyo ciidankeeda waxay isku waafaqeen inaan ka xorowno maamulka Jubbaland oo ay si toosa u hoostagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, magaalada Afmadowna ay noqoto magaalada ay wada leeyihiin ummadda Soomaaliyeed oo idil, ayuu yidhi. Qodobadaasi oo aad u sii xasaasisana ayaa uu sii waday. Sidoo kale, haddii aan hal iyo laba kasii qaado, wuxuu yidhi qodobka lixaad ama qodobka shanaad, dowladda federaalka taliska xoogga dalka waxaan ka codsanaynaa inay nala soo xiriiraan oo ay na diiwaangeliyaan aan ka helno xuquuqdeena, ayuu yidhi. Qodobkii lixaad, in maanta laga bilaabo degmada Afmadow ay ka go-do Jubbaland toosna u hoos tagto dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasina looga talin doono, ayuu yidhi. Qodobkaasi lixaad ayaa waxa uu yidhi. Qodobadaasi markii uu fuliyay wuxuu ii ballan qaaday in qoyskayga laigu rarayo dalka Turkiga, halkaasina la iga gadayo guri aan dego, sidoo kalena lacag 1 milyan oo horumarisa la isiin doono, asagoo igu yiri hadduu jiro qof xamar kuu joogo oo aad ku kalsoon tahay lacagtaasi waan kuugu dhiibi karnaa. Sidaasi wuxuu ii raaciyay, aniga axmed waxaan ahay ninka 50 milyan ee dollar u diray saraakiishii fulisay howlgalladii laga soo af meereeyay galmudugtii hore, waxaanu ku hubaa, uu yidhi, inaan la shaqayn doono dowladda dowladda baraare iyo barwaaqo ku gaari doonto, wuxuu yidhi. Waan ku aqbalay, waxaana gashay, oo yidhi, kalsooni badan. Kadibna waxaa la ila soo xiriiriyay agaasimaha xafiiska habmaamuuska madaxweynaha Yuusuf Cadaani, lambar telefoonkiisuna yahay sidaa ma sheegayno, laakiin halkaas ayuu kusoo qoray oo ii sheegay in madaxweynuhu rabo inuu iigu hambalyeeyo go'aanka geesinimada leh ee aan ku garab istaagay qarankayga, asagoo intaasi ii raaciyay in aan madaxweynaha ka codsado wax kasta oo aan jeclahay in la ii sameeyo, sida dallacsiin, darajo ciidan iyo codsi lacageedba. Intaas kadibna ayuu madaxweynaha iigu dhiibay, ayuu yidhi. Madaxweyne Farmaajo ayaa igu salaamay jeneraal Mahad, wuxuu yidhi. Madaxweyne Farmaajo ayaa igu salaamay jeneraal Mahad, waana ku salaamay, waana kugu hambalyeynaya, ayuu yidhi. Garab istaagaaday qaranka iyo inaad qabiil ka dooratay dowladnimada iyo dalkaaga waa sida ay isaga mar kasta la tahay. Madaxweynuhu hadalkiisa waxa uu ku soo koobay in dalab kasta oo dhinacayga ka yimaado la ii fulinayo, haddii aan fuliyo dalabkaagii taliska nabad sugada ii soo jeediyey, hadda kadib inaan cadaani la soo maro wax kasta oo aan ugu baahdo, ayuu igu soo koobay. Madaxweynaha hadalkiisa waan aqbalay si kalsooni leh, weliba anigoo ka gungaaraya hadafkii ay tiigsanayeen ee ugu dambeeyay, ayuu yidhi. Sidoo kale, hadalkaasi ayaa sii dheeray, ayuu kusoo gabagabeeyey ninkani taliyaha ah, isla markaasina ku fashiliyey arrintani.